jilaaga caanka ah ee hollywoodka ka tirsan ee idris elbe ayaa iminka ku sugan dalka tanzania isagoo ay weeliso xaaskiisii u dhalatay dalka soomaaliya ee la yidhaahdo sabrina dhoore waxaanay booqdeen beerta xayawaanka ee serengeti national park halka oo ah meel ay dalxiisayaashu booqdaan xaaska idris sabrina dhoore ayaa instagram-ka waxay soo dhigtay sawiradeedii waxaanay u mahadcelisay dadkii iyagu geynayay goobaha iyo dhulkaasi dalxiiska loo tago ee u dhashay dalka tanzania lamaanahan ayaa aroos qurux badan iyagu ku dhigtay horaan dalka morocco xafladda arooska markay dhacaysay sabrina dhoore waxay soo xiratay dhar cad oo qoorta ka go-an oo ay caruusuduhu xirtaan saygeedana waxa uu ku soo labistay suud madow shaar cad iyo tay madow isagoo aad u dhoola caddaynayay ayuuna ka qayb galay xafladdii arooskiisii xafladdooda arooska ayaa socotay saddex maalmood waxaana ka soo qayb galay saaxiibada ehelada caruuska caruusadda xafladda arooska habeenkii ka horreeyeyna waxaa dhacday casho sharaf lagu qabtay amanjena arrintaasi oo qayb ka ahayd xafladda arooskoodii oo loo qabanqaabiyey si aad u heersaraysaa fadlan subscribe leh like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doonno insha allah